wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo golaha shacabka ugu mahadcelisay ansixinta hindis sharciyadka golaha manhajilayaasha caafimaadka wasiir Fawzia Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in sharcigan uu soo socday xildhibaanada ayaa sheegtay inuu hor yaalo laba sano waxaana ay sheegtay in sharcigan uu soo maray marxalado kala duwan wasiir Fawzia ayaa sheegtay in ay jiraan dad furta xarumo caafimaad kuwaas oo aan la ogeyn xirfadooda caafimaad iyo dad ajaanib ah oo dalka dibadiisa ka yimaado kuwaas aan la hubin xirfadooda caafimaad. Waxa ansixisay sharci aad muhiim ugu ahaa qaybta caafimaadka ee bulshadeena. Waa sharcigii ugu horreeya la ansixiyo taariikhda ku geli doontaan. Wasaaradda intii kasoo shaqeysay, intii ayidayna mahadnaq gooni ayay mudan yihiin. sharcigan wuxuu soo socday ku dhawaad 8 sano agtiina wuxuu yaalaa ilaa 2 sano iyo xoogaa. Waa ogahay ajandiina sida uu culays u yahay iyo waqtiyada badan oo la soo maray. Waa idinkaga mahadcelinaya. Waxay galaysaa taariikhda. Sharcigan waa sharci xakameynaya takhaatiirta, waxbarashada dhalinteena, disiplinada kala duwan ee caafimaadka, manhajka lagu tababarayo goobaha caafimaadka, iyo wax walba quseeya habsami u socodka howlaha caafimaadka. Bulsho aanan kala dambeynin dhibaatadeeda waa taabanay 30 sano ugu dambeysay oo waddanka uu soo maray marxalado kala badan oo dhib badan. Waxaad ogtihiin caafimaadka oo adiga badisiin idinka meeshan fadhiya oo sharci dejiyaasheedi ah magaalada waxa ka dhacaya waddanka guud. Waxaad ogtihiin mararka qaarkood dadan takhaatiir ahayn inay furtaan meelo caafimaad. Waxaad ogtihiin inay furtaan jaamacado aanan laga warqabin waxay dhigayaan iyo waxay ilmaha u gudbinayaan. Waxaad ogtihiin ajnabi badan waddanka inay u soo tagaan shaqo iyagoo aan la caddayn karin mararka qaarkood shahaadada ay wataan, khibradda ay leeyihiin. Waxaad ogtihiin isla iyaga kaliya ma aha kuweenana waa sameeyaan inay mal practice badan sameeyaan oo damiin lagu soo daayo airportkii ay kasoo degeen ay ku baxaan. Sharcigan wuxuu xakameynayaa awood u siinaa golaha inuu xakameeyo arrimahaas dhan. Waa sharcigii ugu horreeyay, ma aha sharci perfect ah mar walba waa sheegnaa. Waa dhiig joojin, ma aha aayada Qur'aan. Waqtiga markuu socdo xaaladda isbedeshada wasaaradda iyo guddiyada kala duwan iyo baarlamaanka markaas jira awood waxay u leeyihiin in dib loo fiiriyo, dib loo qurxiyo, laga sii wado meeshaas. Hadalka idinkuma dheeraynayo, waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar kasta ee juhdiga aad geliseen guddiga arrimaha bulshada oo runtii xaalado badan kusoo shaqeeyey. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon daba dhiganaa intaas sharci kale noo yaalla oo guddiga gacanta ku haya, sharcigii daawada. Kan waa kii ugu horreeyay, laakiin daawada waxaan mararka qaarkood isleenahay waa ka sii weyn yahay kan hadda aad ansixiseen. Sababto ah qofkii xabad qof ku dilo waa loo jeedaa maxkamadaa qabanaysa, waa la qabanaya ama waa la dilaya ama waa la xukumaya. Daawada laakiin mashaakilka ay sameynaysa dil waa ka daran tahay. Bulshada inteeda badanna waa la socotaa, waana ka wada aamusannahay. Ma aha inaan jecelnahay, laakiin haddii aadan helin tuul aad qofka uga soo xirta farmashiya uu daawada ku gadaayo, daawada uu soo dejinayo aadan kontrooli karin, aadan la socon karin, dhibkeeday leedahay. Daawada waxay keentay cudurro badan ayaa laga sii qaaday. Waxay ku leeyihiin madaxay xanuuna qallajisa waa antibiotic. Waxaa magaaladan kaliya aan ognahay Soomaaliya oo dhanna common u ah multi drug resistance inay meel walba qabsatay. Marar badan waa ku ciriyaa magaaladan hadda joogna isbitaal Lazaretti ku dhawaad 300 qof ayaa waxay qabtaa multi drug resistant TB. Waa ogtiin caafimaadka dowladda intay ku bixisa idinka ansixiyo oo idinkaga ma sheekeynayo hay-adaha kaalmeeya oo siiya yacni implementing partners la dhaho World Vision hay-ad la dhahayaa ka kaalmeysa.
لازرتي نمك كليه اي اكون مدارسه اوغلا غبي وحلو لا يا حتى ميل دجي مقاله دي مرايا دكاس انا ما دهر غريهن اي جوغا قرابين ليهين وينو اديغايا مقايده كشقينايا كوانك كشقينا مالتي دراك ريزيستنس مركي لداويناي داوله ادي قال وتهي وقت بدنا كبح هدي قفكاس اوقاتسي انت ادونا annaga dadaa wada ku jir la riski ma aha waxaan iska in la tiri karno sideedoo kale daawooyin badan waxay keenan ama dhacay ama sub standard sababtoo meelaha qaar kood adduunka wadan gooni uma magacaabo waxa lagu leeyahay marka tii daawadi Soomaaliya marta sabab baa lagu leeyahay daawada Soomaaliya sababtoo waa raqiis waa sub standard waa la isla ogyahay dad baa mushteriin oo anaga ahaana keen let us say it very clear dad annaga naga mid ah oo Soomaali ah ayaa soo dejiye oo keena oo ka fiiqa etiketada wax kale ku dhajiye okay inteen badan waxa laga yaaba meelo kale inay daawada nooga iman karto laakiin waxa naga badan 20% xitaa mali inta kale masakiin oo idinkana sharci dejin aad u tihiin annagana wasaarad caafimaad ilaahay mas'uul nooga dhige xaaladan la joog waajib aan naga saaran inaan dadkaas aan protect gareyno محمود عاد راضي هيو تي في غا سيتي مقدشو.